أبا ما قف يقدلين ما قا إسكولة قرحين ما قا عيلة جبن ما قا مساجد يدودمين دت كسوية دت كإنا لد عشان لأن كربة ما أهن دت كشعب كيعطوا دهرتين إنا حبضة معنا الآن اللي جريده دوّد يال هل كان دوّن إنسان ووربهن تقرك سوماليات هل كا أنكوس كرنا هاي وعند كلا سو هل لينو ودوكسيكا تابر كهيل ويني إقبال كشبه لده حي هل كان وحسو قاري ولغوسو دوويي وفتي سراكيلا أو هكامينيي كحكاينكا حاليلاليا محكمة عيدة مدى قلبك سيدا رمي محمد حسين عمر السني إيا مدى هواعيكيلين تعيدا كدولكا حديقلة تليا الشيخ أبوكر معالي محمود وحان هل كان كسو دووي سراكيشان taliyaha urka 221 ee guutida 20aad ee kunkar ee bulus militaria taliye muhiyiddin abdi ali waxaan ugu horeen halkan ka hadlay oo soo dhaweeyay saraakiishan taliyaha urka urka 221 jooga xerada weyn ee hilweyne maanta waxa martii inooga halkan xeer ilaali ku xigeenka maxkamada ciidanka qalabka sida kaptan maxamed xuseen sinay iyo ماذا حاوعي قلنت عيدا كحوق الدلك الشيخ أبوكر مركا صدا صلى الله سعودا سراكيشا سامانت إنو مرتيا سودوين تطليها كدب وحاقوب تكهالي كحيقينك حريلاليا محكمة عيدا ماذا قلبك سيدا إيا ماذا حاوعي قلنت عيدا كدولك إيا قونا عيدا ماذا كل دا دارمي إلا لنت صلاة دالي إلا لنت نفط إيا مالك شعبك سوماليات la dagaalanka qoxda qawaarigta al-shabaab sidoo kale ciidamadan ayaa lagu sheegay xeerar kala duwan ee ciidamada bulusi militaar koor magaalada waxa ka jiray qof inta macaawis iska qaato oo qorigiisa iyo hambaagiisa iska qaato magaaladiisa maro qofkii rabana dhaca qofko rabana dila bulusi militaar koor magaalada waxa ka jiray rag meel ay ka tirsan yihiin aan la aqoonin oo iska hubaysan oo waxay rabaan ka fala magaalada bulsi militaar koor magaalada waxa ka jiray dhalinyaro la yiraahdo ciyaal weero oo xataa salaadi laga aadi waayay ciyaalka wax loo dirsa waayay masajidka xataa wadaadida xataa imaamku markay adil oo maqlo meesho masajidku uga urdilay aqankiina oo soo socdo qofkii salaadi dushilayn oo asigii yahay inuu ciyaal weero inta ka cabsado u yiraahdo maanta caaw salaadi gabanka yiraahdo xariif kale inta waa meesh joog yiraahdo warniyo ma joogtaa masajidka salaadi gali dadka waxa soo dhan waa la dagaalanteen shaqo fiican ka qabteen waa ku maasantiin waxaan ognahay wadankeena waxa ka jiro hal cadaw cadawgaasna waxa waa qawaarij qawaarijtaasna waa nimanka u soo toobarteen in la dagaashaan Soomaan qawaarij walaalayaal waa idin baryana iska taga meen ku tageen maya raga gacmaha uga go'ay raga lugaha uga go'ay raga labada luka go'an raga indhaha uga dhacay dadka maskaxdooda dhan duusan tahay dadka saaso dhan nooga dhintay waa shahiid aan u duceyno ilaahay inuu jannada geeyo jannada allah geeyo dadkaas hal askari amba laba askari ee qaldan ee wada qaldan ku socdo inuu dadka dhaco dudumiyo dhibaatooyo ma ka yeelina suuragal ma tahay ma laga yeelayo ma laga yeelayo qofkii lagu arkay qof shacab ah asoo ku xad gudbayna sharciga loo horgeyn doonaa samada uganda joogo iyo macallimiintii tababar jirtay tintooda isku siimay u xirnaa masa mid kuwa kala raaraa arki jirteen ciidan markii la yahay xeer ka shaqeey xeer ciidan aan shaqeeyo oo qoran oo in lagu dhaqmay waajibta markii muslim la yahayna asagana xeer islaam la yiraahdo oo nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam soo gaarsii oo ilaahay leeyahay waa maayan diqo aan hawa in huwa illa wahyun yuha aan ku dhaqmayna xeerarkii muslimka oo xadiista rasuulka cali sallallahu alayhi wasallam ee aayadka quraanka kariimka iyo xeerkeena ciidanka ee waafaqsan shariicada islaamka isku si waxay u diidaayaan intimaha la kala raaracsado la kala dheereey diidaan adiga marka hadaysan shariicada islaamka ku ogolahay xeerka ciidanka ku ogolahay xitaa ki gaalada oo ciidamada gaalada oo Uganda iyo dawladda la midka tintood u quruxsan tahay inaad ciyaartoy kala ku deysato adoo ciidana nasiib darro waa maanta kidib waxaan rabaa dhalinyaradan ilmanimada qaaday inay iska bedelaan galabta laga bilaa iska janaan rabnaa Saadam Abdulla Siyaad warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dugsiga tababarka Hilweyne gobolka Shabeellada Dhexe